wafuudan oo ka koobnaa xubno wasiiro iyo xildhibaano ah oo dhammaantoodba ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Baraawe kuwaas oo uu horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuunamaye. wafuuda oo Baraawe lagu soo dhaweeyay ayaa ugu horeyn kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada midowga Afrika. sarkaal u hadlay dhinaca midowga Afrika ayaa sheegay in magaaladan ay tahay amni buuxa waxaana uu intaasi ku daray inay jiraan dad raba inay abuuraan dagaal qabiil laakiin iyagu ay mar walba u taagan yihiin la dagaalanka cid kasta oo carqaladeyn karta amniga ka jira Baraawe. wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in sanadkan 2018 ay wasaaraddiisu qaadayso tallaabooyin cad oo ku aadan in guud ahaanba argagixisada laga saaro goobaha ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. shaqadayna ugu badan waxay noqon doontaa deegaanadan gobolka ay noqon doontaa waqtiyada dhow insha Allah laakiin qabiilku dhibaatada uu leeyahay qof maanta looga sheekeynayo oo Soomaaliya jooga ma jiro 27 ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo guulaha ku hooy rabshadoogo yar yar oo hiraabta cadawga iska day inuu sameelo qaar ka dhabaatay ciidankaas guulayo hooyagna eedanin farxad galiyaan walaalna insha Allah ta'ala dalka dadka inay cadawga ku difaacdaan xaq la siin kaleey ilaahay idin shay wala rajeena waqti dhowna cadawga dhamaantiis inay ku adkaado meel walba deegaanada koonfur galbeed ku sugan saasa rajeena insha Allah ta'ala wali eediyad an kama hadnagay maamulka oo waxana dhawaay an ka horeeyay gudoomiyaasha degmada iyo intii ku hoosayta taliyaha saldhiga Baraawe gudoomiyaha maxkamadda naftiis dadka reer Baraawe oo ka shil hirnina hana dhawaay naftiyo eediyada an kama hadnagaan ilaahay idin shay ana walahay GL boorka la dhakay shiidaga dadkii kooya ku mid tahay walay aragahay isbedel badan oo ku muuqdo shalay meelin shiidaga dhakaanay tuurka hayti geek walagna kaatay elbor ilaahay idin shay hannagashaday wali rajeeyay in diyaaraha ku dega elboorka rajeeya insha Allah. sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Maxamed Madoobe Nuuno Maxamed ayaa xusay in muddooyinka soo socdo ay Baraawe ka qabsoomi doonto doorashada iyo dhismaha golaha deegaan ee magaaladan taasina ay tahay ujeedada ugu weyn ee safarkooda. ujeedkeena ka wasaaradda arrimaha gudaha waxay maalmahanba bilooyinkan ay waday dhisidda maamulaha degmooyinka waxaan soo dhisnay degmada Xudur Bardaale haddana waxaa howl ka socota Baydhabo Baraawana waa si loo bilaabo isla markaana bulshadii looga helo warbixintii wasaaradda xogta ay u baahneed waxaa naga soo hormaray wasiirka waxaa naga soo hormaray agaasimaha iyo hay'adda Soomaaliwan oo ay siinayso facilitation wasaaradda waxay diyaar u tahay in ay dhisto maamulkan oo noqdo mid maamulka uu ka soo go'ay dhabar u tahay bulshada reer Baraawe. ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif ayaa alxamdulillaah rabbil caalamiin aniga iyo wafdigii ka koobnaa golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed si nabad ah ayaanu ku soo gaarnay magaalada Baraawe oo aan maanta kormeer hawleed ku imaanay wafdigaas oo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda amniga wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka runtii ujeedada ugu weyn oo safarkeena aan u imaanayna waxay ahayd inaan soo kormeerno xaaladda nololeed magaalada Baraawe sidoo kale mashaariicdii laga hirgelinayo ugu horeysay arintii airportka shaqadiisu meesha ay marayso sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha aad la socotaan waxaa jira mashruuc ugu talagashay soo dhisidda golayaasha deegaanka marka Baraawe waxay ka mid tahay shanta degmo ee maamulka koonfur galbeed loo soo dhisi doono golayaashaas deegaanka iyadoo hadda laba la soo dhisay processkii oo Baydhabo marka kulli wasiirkuna inuu tallaabada ku soo xigto maadaama ay noqon doonto degmadii afraad Baraawe ay noqon doonto inuu horta inuu xaaladeeda naftirkeeda u kuurgaro dadweynaha la wacyi geliyo loo sheego marka wasaaraddu waxay soo qabatay waxay damacsan tahay iyo waxa la rabo in la sameeyo marka alxamdulillah runtii hawsha airportka aad noogu muhiimsaneed oo aanu ka bilaabnayba kormeerkeeni runtii aniga kormeerka maanta socodkan wuxuu ahaa in uu madaxweynuhu asaga wafdigan uu soo horkaco
laakiin arrimo safaro shaqo kale oo galaayo ayaa u suurtagelay inuu Baraawe aado marka saas ayaa aniga safarkan degdeg ah u soo raacay aan soo hogaamiyay wafdigan airportkan waa soo aragnay runtii shaqada meesha ay marayso maalinkan oo dhagax dhignay ilaa iyo maanta muddo yar gudaheedna hawshii la qabtay waa aragnay waxaan rajaynaynaa insha Allah sida loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay in airportkaas uu ku soo gabagaboobo wixii ka dambeeyna marka insha Allah mashaariicda kale loo gudbir sababtoo ah airportkaas ayaa waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horeysay ama bridge-ki loogu gudbi lahaa marka mashaariicda kale Fuad Shobla Cafe KGS TV Baraawe